بنام بحلا قوت تاجر يي صحيح حمام لصمين تجبل الله الشاب الله الدحى هيران أي لقو قبتي مجال هذا الجوهر يا حرون تجبل كشاب الله الدحى وربحين تاسوا حا جوهر النقص صدري وريه إن محمد نور عبد حسين مناسبة دني لقو تاجر أي شيء كي شل أي قارن قدوم يا شا الله ذا جبل هيران يو شاب الله الدحى أي ما أنت لقو قبتي مجال هذا الجوهر يا حرون جبل كشاب الله الدحى iyadoo munaasabad ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeelada Dhexe wax garad siyaasiin ururka haweenka dhalinyaro odayaasha dhaqanka iyo gudoomiyaha maamulka degmada Johar ugu horeen waxa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo gudoomiyaha maamulka degmada Johar salaam baadiyad waxaan taageerinay heshiiska labada gudoomiye gudoomiyaha gobolka Shabeelada Dhexe iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan heshiiskii shalay ee qalanka ku duugeen ayaan taageerayna waarun siyaasadda uu yiri arrinta waa u kala horreyna waana u kala dambeynay gudoomiyaha maamulka gobolka waa uu idmaray inuu wakiil naga noqdo hadii nahay gobolka Shabeelaha Dhexe maanta waxa waaye maalin sharafeed waa maalin weyn waa maalin unun ayidayno midowga labada gobol gobolka Shabeelaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo walaala ahay ma aha kuwa hadda la isu soo jiijiiday horey walaalu ahaayeen horey dilis u ahaayeen horaa wax isugu darnaayeen barxaddan halaa taagan labada gobolay ka dhasheen iyo kuwa xagga jiraba waa maalin weyn waana maalin faraxeed waa soo dhaweynaynaa waxaan leenahay guul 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 waa ku mahadsan yihiin horta gabdhaha ka hadlay shirkan nabadoonnada ka hadlay awalaan iraahde barnaamijkan ay ku taageerayaan maamul sameynta labada gobol qaabka iyo functionka ee nidaamka ay u taageereen bardo waxaan dhihi karaa si quluub oo nadiifa aan tacasub qabali lahayn kalsooni iyo daacadnimo kalsooni inay ku siiyeen gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Dhexe Johar مدنا علي عبد الله حسين كسي ساسا ورقا سيدو كالي وحا مداشا كهدا شاي قدوم يها ارور كهوينكا اي قول كشبيلة دلحي سعديو محمد نور سعديو بروس سلام دبديت وحان مانتا دي ببحان ان اسوغو صبحني انغو متلين شعب كي قبل كشبيلة دحان سلام اي همبليا ان اوغو قدبينينا ان اوغو هرين مدحوينا جمهورية ان صوماليا حسن شيخ محمود رئيس وزارها labada gole ee kasoo jeeda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe ee labada gobolatoore heshiiskii ay goobjooga ka ahaayeen AU iyo Arab League Amazon ay goobjooga ka wada ahaayeen ay ku wada seexdeen Israac oo Shabeelaha Dhexe iyo Hiiraan ugu dambeyn waxaa munaasabada soo afmeeray gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe Maxamed Sugaal maanta waa maalin weyn oo aan taageerayno israaca labada gobol oo shalay lagu feermeeyey magaalada Muqdisho sidaad ka warqabtaan qaybahan ka soo qayb galay oo kala gedisan arrimaha bulshada sida nabadoonnada iyo haweenka dhalinyarada waxay maanta taageeraan israaca labada gobol ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho shalay gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Dhexe isagoo ka wakiila dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Shabeelaha Dhexe ayuu wuxuu qalanka ku duugay in uu ay wax isku darsadaan gobolka Shabeelaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan munaasabadan ay maanta iskugu yimaadeen bulshooyinka ku dhaqan magaalada Johar ee xarun goboleedka Shabeelaha Dhexe ayaa waxaa lagu taageeray heshiiskii labada maamul gobolka Shabeelaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan ay shalay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Cabdiraxmaan Wadani TV-ga caalamiga Soomaali Cable Johar